ururka ardayda Soomaaliyeed ee Hyderabad oo marka magacooda la soo gaabiyay la yiraahdo Surad iyo waliba jaaliyada gobolka Hyderabad ayaa waxa ay soo abaabuleen xaflad lagu weynaynayo maalmaha xurriyadda. Xafladan oo loogu dabaaldegay 26ka Juun iyo waliba 1 Luulyo waxa ay ku qabteen magaalada tan Hyderabad. Waxaa ka soo qayb galay qaybaha kala gedisan ee bulshada oo u badan arday, waxaana looga hadlay ahmiyadda maalmahan ay u leeyihiin dadka Soomaaliyeed iyo waliba taariikhda halgamaayaashii Soomaaliyeed iyo dhibaatooyinka kii loo soo maray xurriyadda Soomaaliya. Waxaa laga sheekeeyay ahmiyadda maalintan ay u leedahay in dhalinyaradu ay ku baraarugsanaadaan, waxaana sidoo kale to dhalinyaradu ay isku dhiirri geliyeen sida loogu baahan yahay in la ilaaliyo midnimada Soomaaliya. Xafladan oo ka dhacday magaalada tan Hyderabad waxay u dhacday sida tan. Waxaan leenahay intii wata la naxariisto waqtigaas ama seefan noqoto ama qalin iyo kuuga noqoteen ku halgamay dugmadayda inaan u ducayno oo aan idhaahno halginkii aad gasheen maanta ayaan gudihiisa guranaynaa innagana waxyana ku baahan yahay. Waa habeen taariikhi ah, waa habeen weyn, waa habeen aanan erayo kooban oo Soomaaliya lagu cabiri karin. Markii loo eego dareenkii 1906-kii caawo kale markay israaceen labadii gobol Soomaali weyn gobolada waqooyi oo 26-dii juun qaatay gobolnimada iyo 1 Luulyo oo ay midoobeen loona aqoonsaday maalinkii Soomaaliya la xorooday. Waxaan farxad ii ah inaad nala xusto isbuuca xorriyadda. Waxaan halkan uga mahadcelinayaa guddiga ururka oo xafladan aadka ugu qurux badan soo agaasimay. Waxaan halkaas ugu mahadcelinayaa martida sharafta leh sida aadka u qurux badan ay noola dabaaldegayaan xuska maalmaha xorriyadda. Dhammaantiinna waa mahadsantihiin. Wadankeenna cabsan dib waa loogu soo laabto aqoontiin dib loogu soo celiya hindiya lacagta ee laakiin ogaada nin dhaya beel ku gaaday ma jiro, nin walba dhiig ugu furay. Marka dhiig aad huraysi maaha anuu nimadii xabad qaato maanta shaawo noqda iyo hebel lahu nimadii ambaareeriina la dagaalami lihi. Laakiin waxa aad la dagaalami kartid marka aad si balaas balaas programa taqaatid ama javascript aad taqaatid ee magaalada kalgacyo loogu imaado javascript loogu imaado ta kalena loogu imaado xooga loogu imaado. Waa maalintii la helay dowlad Soomaaliya oo dad Soomaaliyeed leeyihiin, islamarkaana la laabay calankii gumeysiga laguna bedelay mid Soomaali leedahay. Deqasona SNTV Hyderabad.